السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما بلشوا الصوماليا ملك استو عندكتان يسك استو عضنات عوريسا كوزو دوادا برامج كوسابسن اكس حردي بنغالا او كو تالا دقمدا داين ميل ان رول كاس محو ها لو يقانو بنغالا او اكس هاجر تي حرا ملتري كدب ماركي اي باب تي دولد دي كعانك ايا بريهان وحاكا تاغنا دود يدعوت يسوكو جرتا لبان نود قيب وحاب راه بلشادة كوفا فينا يي داد كل دي معارض كدولة داح او دولة يا مركاسي دولة دا كسي إجافية سيدا بدا حوين حاس شغ محمود تقار اح ان قيب كالانا وحي احايد داد كديغانك او ايا غلافتر كودو محو احا ايه الشيغان يي وحان مركا سميني باريتان سيارن كان عن يعني حقيق ديسا ومد أولو دائم وحيلا تهي دور معلومات كهر صدح إلى أفر معلومات سيش أدقى شن معلومات كهر أيان مرسو قري إن أن كحال دي دونو أرنكا بنغل بنغل وحاوي أرتا وقوف دتش عام اللي يحي وقوف مرسو ودتش عام مرسو اللي يحي goftas dowladdi kaanka ee dalka xooga ku qabsatay ayaa iyagana xoog ku qabsatay sababtoo ah military wuxuu aaminsanaa wax kasta oo muxuu aha ee shacabku leeyahay hata inuu isagu leeyahay marka waxa weeye dowladdaas dulmiga ku dhisnay ayaa goftan ku habsatay iyadoo reero 39 ah qara iyo digir uu yaalin ayaa xoog looga kiciyo leeyahay war waxaan dowladdaas kale ka kaca markaas ciidama la dejiyo tangiyaal la dhexdhigtay dowladdaas dowladii ka horreeyay sida dowladii Cabdi iyo Tii Cabdi Rashiid waxa weeye dowlado yaani shacabku soo doortay ahaayeen oo doorasho ku yimid sidaas darteed shacabka ma xoogi jirin hadday u baahdaan dhul waxa weeye qabilkii weydiisan jiray waxay dhigi jireen halkan waxaan dowladda u baahan meel hebloyna siya way isoo gogol fadhiisan jireen waana la siin jiray si gaar ah beesha murusada dhowr jeer ayaan idiin sheegay ee haddana waan ku celinayaa dhammaan dhulka dowladda federaalka soomaaliya ee deganta horeysa iyo dambeysa waa goof murusada dhammaan kasoo bilow fiisha goberna oo ah xarunta dowladda hoose madaxtooyada soo marsi ilaa iyo bangala oo maanta ka hadlayno waxa weeye ama wasaarad ha degnaato ama ciidan ha degnaado ama guriyo saraakiil ha ahaato ama bangaari ha ahaato waxay doonto ha noqoto waa goof mursade marka beesha mursade waxa weeye weligeed dowladda iyada ayaa dejin jirtay oo dhulka siin jirtay laakiin dowladii hore ee Aad Cabdulle Ismaan Allahu naxariisto iyo Cabdirashid Cali Sarmaake qaabkii uu la dhaqmi jiray qaabka dowlad iyo military uu la dhaqmay oo dhulka inuu ka xoogo beesha ayuu markaasi bilaabay dhulal badan oo lagu habsaday ayay bangala ka mid ahayd taangiyo maxamed siyaad barre dhex dhigtay cid ka hadli karta ma jirin ugu dambeyna dulmigaasu waxa weeye dowladda waa kii dumiyey wayahay aan marka gudaha usoo dhaadhicee waxa weeye dowladdii markay duntay marka waxa weeye dadkii shacabka ahaa ee murusade ee qoysaskii muxuu ahaa dhulkan laga xoogay kasoo jeeday waxay sameeyeen gooftoodii ayay dib u qootay ilaa dowladdii dulmiga meesha ku joogta way baxday bangalo marka waxa weeye qoysaskii lahaa ayaa dib u ootay oo muxuu ahaytay yacni dhulkoodii la soo laabtay deedna dad kale oo shacab ah oo muxuu ahay soomaaliyeed beesha iyo kuwa beesha ka sarreeyba isugu jireen waxa weeye waxbay ka iibsadeen sababtoo ah gooflaha waxaa loo yaqaanaa goofka inuu isagu leeyahay xero dowladba magaceed ha wadato laakiin waxaa la wada ogyahay waxay ahayd in dowladdu qaab xooga uga qaaday dowladdiina burburtay marka gooflihii waxa weeye wixiisa la soo laabtay waxa weeye marka dhulalkii goofta ahaa ee bangala ka mid tahay waxay noqdeen markay dadkii dhulka goofta awooyaashood ama aabayaashood lahaayeen ay ooteen waxa weeye qaybna iyagaa reebtay qaybna si tafaariiq ay dadka loo shacaba uga iibiyey marka waxa weeye alcamuum xaaladdu iyadu halkaas ay taagan tahay dadkuna ay qalbiga ka qabaan talow dowladaha imaan doona maxay ka dhihi doonaan dhulka ayaa horta wax la kala iibsaday oo macnaha qiimo aad u sarreeya dhulka lama kala siisanayn maadaama mar un dowladu raad ku yeelato laga yaabo haddii military u fikiraya sidii maxaa dowladu u fikiraysa sidii team military hadday timaado kale in muran ka dhici karo waxa weeye lacag raqiisa la kala siisistay waxa weeye dhulkii sidaas marka oo dad shacab ah oo gatay iyo gooflayaashi ka dhexeeya ayaa xilligii maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii dhigay engineer Yariisow
wuxuu damcay dad uu kasoo kiciyey, dad laga soo kiciyey isaga xilligiisa in la kiciyey u malayn maaye. Xeradan hadda Turkigu degan yahay oo la yidhaahdo Turkizom, meel yani meesha ay ku taala dadkii deganaa ayuu injineer yiris u damcay inuu bangalo banaan dejiyo. Bis ciidamo militari waxba la soo diray, waxaa la yidhi warbal xeradii bangalo meel dowladdu lahayd ma banaan tahay. xeradii bangalo aan soo fiirino xeradii bangalo ciidamo socodaan markii la arkayna dadka shacabka waryahoodii qaatay waxay dhowrayaan dhaan meel taga. Meeshan waa goof, waa goofka reer Helhel. Waxa weeye militarigi shalay ayaa dhulkan dhacay, qoyskii lahaa ayaa lasoo laabtay, meeshaas ayaa caali militarigu iska tagay. Marka militarigu markuu iska tagay, marka waxa weeye halkaas wada hadal ka bilowday. Xildhibaanadii buursade ayaa dadka shacabka u dacwooday dowladdaada kan noogu jiree, waxa weeye dulmigii maxamed siyaad barre dowladdiisu nagu haysaa weli socda. Marka waxaan wax ka qabta xildhibaanadii marka dowladda la hadlay, waxaa la yidhi meeshan xaalkeeda waa in la fiiriya farmaajo si gaar la yidhi nio meeshan dowladdii adeerka waati ku rafatay. waxa weeye meesha xalay u baahan tahay in cadays iyo qabqab ka shaqayn mayso. bis marka dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo wada hadal bay la furtay dadkii deegaanka lahaa oo gooflayaasha ahaa qoysaskii iyo xildhibaanadoodii oo wada socda iyo dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo. barnaamijkaana la bilaabay, barnaamijka oo meelo dhexe socdana waxaa weeye adigu injineeriso baa dhintaan jeclahay, injineeriso markuu dhintana adigu dowladdii waxa weeye waxayba gashay deganaan la'aan oo markii dambe xataa xildhibaanadii murso waa kuwa dowladda kasoo horjeesta, wixii waa iska istaageen macnaha qorshihii socday wuu joogsaday. dowladda xaasiq hadda timid, dowladda xaasiq markay timiday waxa weeye wadahadaladii halkaasaa laga sii waday. waxa weeye marka dowladdu waxay u baahan tahay dhul, sababtoo ah dowladdu hadda cerka kama soo dhicin dadkii dowladdu tahay. dadka shacabka ah ee dhulkan shalay laga xoogana waxa weeye xaquuqdoodii u baahan yihiin, sababtoo ah waxay xaq u leeyihiin waxooda in wax laga weydiiyo. waxaa marka la galay wadahadal ah si xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. xildhibaanada murugsada ugu horreeya ninka la yidhahdo maxuu ahay senator cabdi axmed muxloo dhegdheer, xildhibaan jacfar iyo xildhibaanada kaleba waxaa weeye wadahadalay la galay dowladda xasiq maxamuud. waxaa marka dambe lagu heshiiyey dhulkan in dowladduna wax ka hesho maadaama ay mar uun ku magacaawneedo raad ku lahayd yani saan dowlo meesha ku taala ama raad dowlo, dadkii dhulkan lahaana xuquuqdooda ay helaan oo boobkii shalay laga dhaqo. marka waxaa lagu heshiiyey sida aan maaragtay baaritaankeena kusoo ogaanay in 50% la siiyo gooflayaashii iyo dadkii ay wax ka iibsadeen, sababtoo gooflayaasha laftirkooda 30 sano lasoo dhaafay dhulkan waxa weeye si tafaariiqii u iibinayay. marka dad badanoo shacab ahaa yani meesha dokumentiya haysta iska maaragtay aan rasmi ahayn oo kulli gooflayaashu iska samaysteen, maadaama dhulku muxuu ahay dhul weli dowla ay dokumenti u samaysa uusan ahayn. marka waxaa la yidhi 50% ha la siiyo gooflayaasha iyo dadkii wax ka iibsadeen. tusaale ahaan haddii aad dhulkan 5 boos ama 10 boos ka iibsatay adigoo qof caadi ah oo aad gooflihii ka iibsatay, maanta waxa weeye 5 boos aad ka helaysaa oo nidaamsan oo dowladdu kuu sharciyeynaysa, 5 boosna dowladda kaa qaadanaysa. haddii aad gooflo ahayd oo meeshan ay kugu taalo 10 boos, waxa weeye 10 boos 5-5 boos bay dowladdu qaadanaysaa, 5-20 boosna waxa weeye adigii gooflaha ahaa ayay kuu harayaan. faa'iidaad ku qabtaayo dhulkan gooflayaashu marka ay iibsanayeen oo maaragtay sida tafaarida u iibinayeen $500, $700, kan ugu badan $1,000 la kala siisanay, sababtuna waxay ahayd in dhulkani waxuu noqon doona aan la ogeyn oo dowladda imaan doonta waxay ka dhihi doonta aan la ogeyn. laakiin maanta haddii dokumenti dowladda federaalka u samayso 10 boos meesha aad ku lahaydna 5 lagu siiyo, 5-da boos ayaa 1,000 jeerto aad ka boosadaysatay ka qiimo badan. waxaa laga yaabaa inaad ku leedahay meeshan inaad ku leedahay 10 boos oo $5,000 kugu fadhida, laakiin aan sharciyad haysan. haddii marka maanta 5 lagu siiyo sharciyeysan, $5,000 ka badan. marka faa'iid la qabtaa mar walba 50%-ga faa'iid ku qabtaa. waxa weeye marka arrinka sidaasaa loo xalliyey. dowladduna waxay marka go'aansatay in 50%-gaas ay shacabka siinayso gooflayaasha iyo dadkii wax ka iibsaday ka dhexeeya marka laga soo tago 50%-ga kale, kow dadka la dejinayo dhulkaas la siinayo, dadkii xeerada Turkisom ee ciidamada nolol kugu tababaray laga soo kiciyey ayaa kowka ah. waxa weeye marka dowladdiina ha noolaato oo dhul ay muxuu ahaytay waxdegsata ha hesho, dadkii shacabka ahaa ee shalay la dulmiina dulmiga ha ka baxaano. arrinka halkaas ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaana ka shaqeeyey xildhibaanada beesha.
waxaa lala hadlay dadkii goofleyaasha ahaa, waxaa lala hadlay dadkii goofleyaasha ay wax ka sii iibsadeen. waxa weeye wax murana oo ka taagan ilaa iyo hadda anagu ma ogin. waxaa kale oo jirta oo iyaduna aad ah oo dad shacab oo 39 ah ay iyaguna ii sheegeen in xeradii bangalo meesha ay ku taallay aan cabirka lagu ekayn oo dhul kale lagu sikaday. waa aad jirta waxa weeye goofo kale oo ku dhegana dhulka. yacni dowladda maxamed siyaad barre halkanay goof ka goobaysaa, goofaha ku dhegan oo kale dadkii lahaa ayaa degan. waa ka nabadgelyay, ilaahay baa ka qabtay. waxa weeye marka iyadoo raadka laga dhigayay dheheen bangalo waayo meeshan ayaa annaga goofteenna aan weliga dowladda maxamed siyaad barre xataa soo gelin, waxa weeye lagu soo turkay. saasna waxa weeye eedaas haddaa nala wadaagay annagu baaritaankeenna inta aan wadnay waxaan ku soo ogaanay dad badan oo markii hore yidhi annagu kuma dhex jirno, maxaa u ahay bangala xerada bangala kuma dhex jirno. dad badan oo yidhi oo ku dooday oo yidhi waana la boobayo goof kale annagu iibsanay iisaan. markii naqshada la tusay ay qanceen oo ay ogaadeen inay xeradii bangala ku dhex jiraan. marka waxa weeye dhulkan bangalo waa dhul aad loo yaqaano, xeradu xero weligeed meesha ku taallo aad loo garanayo, macnaha muddo fog meesha ku taallo weeyaan. dhulka ay ku fadhiday waa la yaqaan, naqshadeed yaa la haya. haddii aad xeradaas soo gasho meesha aad iibsatay goofluhu ma murmayo, goofluhu way yaqaan meesha wax ku ekaan, laakiin dadka wax iibsadaa laga hadlaya oo shacabka. haddii meesha aad iibsatay bangalo naqshadeeda ay bannaanka ka tahay, nala soo hadal annaga. waxa weeye laguma dulminayo dhul goofa oo ka madax bannaana dowladda maxamed siyaad barrena waxa weeye bangala ma noqonayo. haddii se aad ku jirto bangala oo meeshii maxaa waaye maxamed siyaad barre ciidamadiisu deganaayeen, haddii aad ku jirto waxaad u diyaar garoobaysaa 50% wuxuu meeshaad ku lahayd kesho. hal boos aad ku lahayd musaad helaysaa sharciyeysan, 10 boos aad ku lahayd shanaad ka helaysaa, 20 aad ku lahayd 10 baad helaysaa sharciyeysan. intaas ayaada faa'iido ku qabtaa. dokumenti rasmiya ayaa lagu siinayaa oo dowladda federaalka soomaaliya bixinaysaa. waxa weeye markaasna si sharciya ayaad u iibsan kartaa. maantana haddaad shalay kun kala baxday, maanta waxa weeye 30,000 iyo 40,000 ayaad kala bixi doontaa haddii la yidhaahdo. marka wax khasaaraad ku qabto ma jiraan weeye. aan ku celiyo mar kale, haddii ay jirto annagu xogta inta aan helnay wax ka duwan oo boob ah oo meeshaas ka jira, nala soo socodsii. halkan waa TV 39. dabcan qofka dacwo qaban karo meeshaas ka imaanaya qof fursaha noqon doona. haddaad xataa dad kala tahay oo soomaalida kale atood meesha wax ka iibsatay ee lagu boobayo aad ugu yaraan weyso 50%-gaagi, nala soo xiriir. annagu dooni mayno xildhibaanada tolka iyagoo wanaag ka shaqeeyey oo dowladdii federaalka idinka xigskaday oo muxuu ahaytay xaqiinidii soo dhiciyay inaad eedaysaan oo iyaga muxuu ahaytay lacanjarafay ma ogolin. waxaa kaloo dhan ogolayn xildhibaanadu iyagoo shacabku doortay oo dadka shacabka ay metelaan in ay shacabka dulmiyaanna ma ogolin oo shatiga dowladda ku dulmiyaan oo goofaf ka madax bannaanaa bangalo ay intay xariga ku sikiyaan dhahaan bangalay ka mid iyadana ma aqbalay. marka waxa weeye annagu halkaas dhexdaan taagannahay, waxa weeye wax interestiin naguma jiro. markasta dooda ayaan maaragtay tolka wixii maaragtay ee u dhib ah iyo wixii u dheef ahba waxa weeye waan ka hadlaynaa. intaa keliya kuma ekee bangalo, haddaan intaas kusoo gebagabeeyo dhulalka maxuu ahaa beesha mursada leedah ama dadka shakhsiyaadka ah ee maxuu ahay qoysaska mursada ay leeyihiin, sidaas oo kale dowladdii maxamed siyaad barre ay sida gardaradaha usoo gashay ama u dhisatay ama u xoogtay waa badan yihiin. waxa weeye dowladda xasan sheekh maxamed waxaan uga mahadcelinaynaa hadda in bangalo ay si qurux badan u agaasintay sida hadda xogta noogula sheegay 50% ay qaadatay, 50% goofleyaashii dadka wax ka iibsada ay siisay. waa nidaam fiican sababtoo dowladdu waa dowladdeenni, dowladda ma diidanin, gogasha weligeed ba annagaa u ahayn. abgaal ismaan xoogaa idaacadahii nooga hormareeno mar kasta waxay ku celceliyaan ehey abgaal ismaan gogol waaye, bayna idin sheegayaan gogol maaha. goof ay abgaal ismaanna dowladdu ma degana. hal guri oo muxuu ahay abgaal ismaan goofkiisa ku yaalo dowladda degantaa ma jiro. fiisha gobaerta kasoo bilaaw aan ku celiyo ilaa iyo meesha u dambaysa maxay urur howlad yani daynil meesha u dambaysa ah oo xeryaha dowladda maxuu ahaytay iyo degaajita ku yaalin ilaa dhammaan wasaaradaha iyo bangiyada iyo haddii alla kuurinaya xafiis kastoo dowlo dhulka murusada ku yaala. murusadana waxa weeye weligiiba sidaasuu dowladda dhulka u siin jiray. waxna uma diidana, laakiin waxa weeye xoog weyn iyo indhacadaysan diidana. waxa weeye marka dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud qaabka quruxda badan ay u agaasintay bangala ayaan waxaan rabnaa inay u agaasinto dhulalka kale ee muxuu ahaytoy beeshan xulka looga qaaday si gaar ah dhulalkii sugurowgeedii weli waa daba taaganahay, kama harin, waa dul taaganahay. xoogaa haddaan yaro aamusnay
دولة دوحان سلاشين بروا أغلى تكدا يدقالي كوجستاي وشد عانها وقت تاجنهاي حرفوش وقت تاجنهاي أفريقيا فيلاج وقت تاجنهاي ترابونك وقت تاجنهاي إسبيتال كحرق وقت تاجنهاي نبان توت بحالي راه قفت سوغرو جيدي أبوه يقشنا دوا يعني سوغرو بس أمين الحاد وعاوي يبلو الكاس دولة دوحان الحرباء قابك يو أغاسين تي بنغلو إني يو أغاسين تو قابل مدح oo shacabka la saairto dadka dhulka lahaa way joogaan oo hormuud iyo cabdinaasir cali adoon iyo nimanka meelaha gabgable ee madaxweynaha warqadna soo siiyey madaxweyne xasan inuu arrintaas ka joogaa rabaa dhinacaas bahashu ma jirto dhulka dadka lahaa way joogaan shalac indha cadays iyo xoog militariya meesha dadka uga kiciyey oo iyagoo qaraha iyo digirta uga yaalin inta dabada ka afruujiyey macnaha فروجي سبت غالا وعلى هذا مرك بعشان اللي هذا يام بلا جيت كتر بدل اللي جيت فيديو ساس انت غريب دقيقتين حكي لوجا فروجي ده ورا ماشي تقط لكن سي كيف جندت كي ماشي راح وحوي مرك ما انت حرة ضبك الا لسه اللي مرصد انا وجاد دول الديد ما هون كل اللي هي دول الدول اللي جيبه وحوي يقول كي سيد جريد وانا اقول يا دول ده حق هذا انه سيح قيس كستو مرصد وحقوق له وقول شال حروب لوجا قاضي وجاد dowladda wax ma diidana laakiin wuxuu rabaa in nidaam la soo maro oo dowladdu ka duwanaato tii military ee daalibada ah oo dadka dabada waxa ay xabada ka gelinaysaa tangiga waxa weeye afkiisa la hadal leh qori weyn ta ka soo jeedisa dhaysay tangigaas meesha ku degnay inay ka duwanaato rabaa dowladdu waa dowlad shacab oo shacab kale la saairo lana soo maro xil dhibaanada shacabka beesha iyo dowladda waxa isku xira xil dhibaanada xil dhibaanada si dowladdu soo maraysa way la saairaysaa qoysaskii annaga ahayna waxa weeye waa la fariisanayaa dhulkaasna waxa weeye waa lagu heshiinayaa dowladduna mid xaq ah oo boob ahayn ka helaysa dadka shacabkaana xuquuqdooda helayaan sidaasan ku dhammaynaynaa marka waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda dhowr jeer baan ku eedeeyey si gaar ah arrinka maxaa waaye warshadda caanaha oo hadda taagan dhulalka kale weli waxba lagama dhaqaajin laakiin warshadda caanaha ee ku wareejiyey ninka layidhaahdo ishek ina cali adoon iyo nimanka layidhaahdo hormuud ay ku wareejiyeen jeengada ku wareejiyeen waxa weeye xasan uma soconayso ma soconayso dadkii ilaahay waa joogaan waa taagan yihiin waxaa la rabaa dowladdu waa hal inay ka gasho dadka lala hadla waxbana laydilma diidana taasna ku darsada laakiin qof shacaba dhulow lahaa ayaan qof shacaba intaan shaati dowladu isu xirtaan qof kaleo shacaba siinaya lama aqbalay conflict ayaa ka dhacay dhibaataa ka dhacaysa ma aqbalayna waa soo jeedna waa taagannahay xor baan nahay oo nama caburin kartaan waxa weeye madaxweynaha iyo dowladdiisaba sida quruxda badan ay u agaasimeen bangale iyo dhulalka lamidka ah taasna wuu agaasimaano tanna waa ugu mahadcelinaynaa si fiican ay sameeyeen waxaana aada u taageersannahay oo weliba aan maaragtay dowladda hooyonimadeeda ku qiraynaa dadkii xerada turki soome shaqada aad aragteen noo haysa laga soo kiciyey maadaama dowladdu u baahan tahay shaqo maanta qaranku u baahan yahay xeradaas lagu qabanayo in bangalo 50%-ga ay dowladdu keeshada ay maaragtay dadkaas siinayso iladaa halkan deg muwaadiniina tihiin ciidamadeena dowladdu iyadaa leh shacabkana iyadaa leh marka nina inaysa dowladdu bannaan dhigin oo isa qurux badan u agaasintay taageerana way ku helaysaa annaguna waa ku taageeraynaa ilaahayna waa ku jeclaanaa aadamuna waa ku jeclaanaya xeryaha kale sidaasoo kale dhulka 3-9 ah ee waxaa weeye hadda la doonayo in muxuu ahaytay la shacabeeyo guyo dowlaa loo qaatay iyo xoog loogu qaatay hadda in shaqsiyaad la siiyo la rabo annaga waa ka digaynaa mar kalen ku celinaynaa dowladdu dhulkan dadka leh way joogaan hala maamusho xil dhibaanadoodana soo marto barnaamijkii koobnaa intaasan kusoo gabagabaynayaa mar kale waxaan ku celinayaa haddii aad bangalo dacwa ka qabto TV-gan ka soo hadal insha allah tacaala waxaan ila soo xiriira waan idin ururinayaa barnaamij life ah baan qabanayaa insha allah tacaala oo la idin garayni xuquuqda kaa maqan jeegiisa dabcan cidna kuma been abuuri kartid waxa kaa maqan iyo meeshaas wixii kaaga jira ayaa jeegiisa annaguna waxaan isku dayaynaa xataa dadka aad ka dacwoonayso haddii xil dhibaanada yihiin waxa weye iyaga laftirkooda dhinac kale kasoo gelinaa taraafik markaas alena eeb baxa halkan ceebtaasaa ka timid sababtoo ballanqaadka anugu araysana waxa weye xil dhibaanada markaan la hadalnay iyo gobolka banaadir dadka maamulka gobolka banaadir laftiisa ku jira waxaan ka helnay ballanqaad ah in 50%-ga dadkaas yacni lagu heshiiyey inuusan ninna 50%-giisu seegi ayaan ku heshiinay qofkii 50%-giisa waayana waxa weeye aan soo gudbinayn insha allahu tacaala marka waxaan leeyahay labada dhinacba sidaas ha lagooda guuleysto arrinku ha ku dhammaado wen wen insha allahu tacaala barnaamijkaygi intaasan kusoo gabin hada bilah towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.